تاليا ايضا كحوغة دل كصومال ياسر إبراهيم شيخ محدين عدو وهلين ايان عبد الرحمن محمد شيخ وكاترسن بارربان كجمهوري دل فدرال كصومال مسؤولين كوبان حيراليال يقر سورة كاترسن محكمة ايضا مدى قلب كزيدا وحي قارين وحينا لكل من ايضا مدى حوغة دل sareeyo gaas ibraahim shekhmuxudiin caddo ayaa ciidamada ku ammaanay sida ay ugu hela yihiin garab istaaga shacabka xilli kastanay daar ugu yihiin dagaalka kooxaha nafilcaariga ah xaaladaay ku sugan yihiin ciidamada ayay u korgaleen taliyaha iyo mas-uuliyiintan waxaana taliyo warbixinna ka dhagaystay saraakiisha ciidamadan hogaaminaya ku-xigeenka xeeraliyaha guud ee ciidamada qalabka sida xasan siyaad maxamed xasan tarsan ayaa ciidamada kula daarmay inay adkayaan difaaca qaranka ayagoo gudanaya waajibaadka qaran ee xilligan loo xil saaray waxaad tihiin rag halgamaya kuna jira jihaad ee wajahaya cadow argagixiso ah ee aan arxan lahayn kuwaas oo aan kala reebaynin carruurtiinna iyo waalidkiinnaba cunaya hilbaha ummadda soomaaliyeed waxaa loo baahanya horta ugu horrayn in aad ku xidhnaataan allihiinna salaadda aad ilaalisaan waxaad ku jirtaan dagaal waad dhimanaysaan waad dhaawac maysaan waxaa loo baahan yahay in alle ku-xidhnaanshadiinna ay ugu horayn ay wanaagsanaad aynoqoto mid wanaagsan in halgamayaal u istaagay in ay badbaadiyaan ummadda soomaaliyeed naf iyo mal waxaad soo bilowdeen howlgal aan wada ogsoonnahay goobta aad ka soo bilowdeen waxa halkaan idan keenay waxa waaya in ay badbaaddo gabadhiinna hooyadiinna carruurtiinna ay badbaado helaan كان دول قاتان عدوقة ومضى سوماليات رجادي. حلبان عبد الرحمن محمد الشيخ وكم ذا حلبان هذا بارلبان كسومالي يا حل كستنا أتها جن قرب استاج إذا مضى أي, اي بلن قاضي إن يقول مد يي قرب استاج ونقسم به لي دونان. ايه صعد كان وحوا صعد دي رجلنا أنا جو حوق قبل شنا هاي دعوة ايه عيدا عيدا كحوق ذلك. حلبان ايه قلها نقولها شعب كان هاي، وحنا إن شاء الله إذا بلغ هذا الدولة دنا بلغ هذا قفل بوداعمو، in daryeel io daawo loo sameeyo qofkii wadanka wa looga qaban way dibada la geeyo waaan kaloo baarlamaan geyndoona i in mishaara li kordhiyo in duruufihiina iyo wayaabaa qabtaan warbiinaka gudbiia ala cadowga wadanka laga xoreeyo taliyaaa iyo dadka o ma-uuliyitwarkooda la maqlo la dhagaysto amarka laqaaaawamirta aay aao dayeaqadudatiin wi dowladaidinkutalgahan waa helsinhaallawaana maadsantntaliyaha ciidamada xoogga dalka soomaaliya sareya gaas ibraahim sheekhmuxudiin caddow ayaa ciidamada waxuu siiyey dardaaran adag iyo niiddhis wanaagsan wuxuna sheegay in askari kasta oo furinta u yimid waajibaad qaran loogana baahan yahay in qof kasta ay shaqadeeda ay gudato shaqaad u timaadeen meeshaan howlgalaad u timideen waxaan idiin sheegaynaa nimankaani waa gebagebo waxaa lala damaxsan yahay idinku maanta ma qiyaasi kartaan lakiin waxaa laydinka rabaa idinka waajibkiinu wax yaay waajibka qaybta laydinka siiya inaad qabsatiin ragga ka soo horjeeda ee idinla dagaalamaya bal noloshay ku nool yihiin a laga fikiro say u nool yihiinan lays weydiiyo ciidanka xoogga dal soomaliyeed waxa laga rabo waxay tahay cadowga iyo mataqaanaa ioshaekeenna ka soo horjeeda geesinimo cisbitaal aad haysataa dayuurada halkaan lagaaga qaadaya hadii maanta wax dhel lu gaaraan ciidanka daawadiisi meel bay taallaa noloshiisi kale meeshay taallaa mushaarkiisaa lama jaro war ninkaan soddonka doolar bilna la siiyo taleefannada laga qaadayo war ninka kaba la'aanta ee halkaa socda ee jiqda maalinba meel seexanaya ee ay dayuuraduhu dul taagan yihiin ee aan bannaankuusoo bixi karin taliyaha ciidanka xoogga dalka soomaaliya ibraahim sheekh muxudiin caddow ayaa u jooga furimaha dagaalka ee gobollada dalka sidii xilligan loo xoojin lahaa dagaalka ka dhanka ah kooxaha nafilcaariga ah wuxuuna dhiirigelin weyn u muujinayaa ciidamada xoogga dalka soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo xilli kasta u taagan dagaalka xilligan lagu xoreynayo dalka hoidil